ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay qabteen kulan ay uga doodayeen sida ugu haboon oo loo qaban karo doorasho xalaal ah sida uu ku soo waramayo wariyaha magaalada Muqdisho inooga soo warama Cabdul Qadir Umar Cabdulafidka. Waxaa shir degdeg ah isugu yimid ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Kulankani ayaa ahaa mid haweenka qaranka Soomaaliyeed ay kaga arinsanayeen xaaladda kala guurka ah iyo doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, taa oo ay doonayaan in doorasho guud ay qabsoonto isla markaasina u dhacdo si xor iyo xalaal ah, ayna ka qayb galaan doorashada dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ku sugnaa madashaasi aasaasayaasha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan golaha dhexe iyo weliba guddiga fulinta. Ugu horreyntii, qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay ujeedka shirkooda jaraa'id. Kulan ah isbeddel doon oo haq ah, dadkii u soo daalaa dhacay oo gabdhihii haweenka Soomaaliyeed la soo shaqeeyay u soo daalaa dhacay ayaa waxay fikrad ahaan soo aruuriyeen, inkastoo gabadheeni walaasheen ahaa bandeedkii uu ka dhacay waqtigeedina uu kolley waxaan waa dastuur waqtigii eedeen ay qaadatay in maanta iyadana iyadoo raalli ah oo walaasheen oo gacmo furan aan ku soo dhaweyneyna in ay ka ogolaato doorasho xaq ah oo gabdhihii Soomaaliyeed maanta qof iyo cod ay u wada taagan yihiin ee si walaalnimo u soo dhaweyso ayaan halkan ka codsanayaa. Warka saxaafadeedkaasna aan jeclaysanay in aan la wadaagno dowladdeenna, shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxyaabaha socdo inay si fiican u ogaadaan. annaga haweenkan meeshaan isugu yimid, danta aan isugu nimid waxay tahay waxaan raadinaynaa doorasho xalaala inay dhacdo, qof iyo coda dhacdo, oo aan dhibaato iyo musuqmaasuq iyo iska hormaad badan oo dib noo rido ayaan ka soo horjeednaa. ugu dambeyntii shirkooda jaraa'id ayay ka soo saareen war saxaafadeed, waxaana warbaahinta la wadaagtay Bakiin Maaxi. kalsoonidii lagala noqday guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale, kadib markii ay dhammaatay muddo xilkeedii kuna darsatay 2 sano oo dheeri ah, lana soo jeediyey in la qabto doorasho degdeg ah si loo helo hoggaan ku yimid rabitaanka haweenka Soomaaliyeed iyo doorasho xalaal ah. Haddaba iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo in la qabto doorasho xalaal ah oo qof iyo cod ah, taasoo lagu soo doorto haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed, waxa uu ururka halkan ku soo jeediyey baaqa kooban qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan loo xil saaro qabashada doorashada haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay leeyihiin awoodda sharciyeedka la xiriira doorashooyinka dalka, iyadoo xilligan uu ururka haweenka qaranka laheen nidaam doorasho cad iyo heykal maamuleed oo damaanad qaadi kara qabashada hufan ee doorashada. Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa in wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka qaado tallaabooyin xalin kara khilaafka jira si arrimaha muranka dhaliyay ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed loo gaaro xal waara, kaasoo ah in la qabto doorasho guud. Qodobka saddexaad, in ururka haweenka labada aqal, golaha shacabka iyo kan aqalka sare, ay yeeshaan door joogto ah iyo kormeer ku aadan qabashada doorashooyinka ururka haweenka si loo xaqiijiyo hufnaan iyo daahfurnaan lamahadsho natiijadeeda. Qodobka afaraad, waxaan ka digayaa isku day walba ee hoggaanka waqtiga ka dhamaaday waxaan ka digaynaa isku day walba ee hoggaanka waqtiga ka dhamaaday ku doonayaan in ay boobaan doorashada la qorsheynayo in la qabto, iyagoo u maraayo in ay soo xulaan ergada haweenka ee doorashada ka qaybgali doona, taasoo noqon doonta mid aan la aqbali karin, dabna ku sii shidi doonta khilaafka ururka haweenka. Qodobka shanaad waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay tala ahaan iyo dhaqaale ahaan garab ku siiso guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan
qabashada doorashada hoggaanka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed sidoo kale beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in ay gacan ka geystaan suuragalinta hooshaan Abdul Qadir Umar Abdullah Fiidka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho telefishinka Somali Cable